بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلي اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم، ولله سوما ليد ملت شكتان بإله سبحانه وتعالى ذكوان ما يلو عدي لبنبك الله كقادو عدي دن له وفي انت بهن الله ديقو انت بكتا الله بكسينتي لما الله ونحرستو والدين تين الله ونحرستان نغر الله نوغدا ونحرستو دالك دينتا داتك يا دولة نمدبة إلى سبحانه وتعالى هي نوبة بهذه. ما طبعا قال لي صدق قدب كواد و هشيس كا كاس كا اويل كا إلى راسها هي دالكا تركيا كالمدا كورندونا قدب كالاباد إثيوبيا وكالاباتي أما كالابانا إيسا هشيس كي أي لقى شيء وصبي هنا كالمدا كورنيا قدب كصدحات مسقى كالسعودة إيربوركا إساقنا كلمات باكا أورنيها وقدام بين وان سؤال لابتاي برف بالي وسود ويقو راح دي أفريكا مجرتو قريها آنكا هادلي وحارو قطة لقلني دادك عروراها له هادي عروتو كاكورتايا وريتايرمنتي آدم وبهنين ميشي تكتيد تعليو كما خصيصو كان باني كلاو عدكو قانع سانتا يدو تيو كاكادو أنا واحد كو شيئي كان باني قان مقا عيقان دول ساري كريديبيلتي جيبا on the line وحان هوبو او كوالا تيغا او قصر رأي اي نيروبي اه دا قيمها او قدشوان اي صورتا قلقا اه اي ماشي او قوانا اكسان اه عبادة كتشرتو مساجد كتشرو اي هوري او قدشرين انتاس او شيء او اي كقدو ايهن دارتايد باكو دامينتاي اما عن قرياها لفتيغا قريك غيركيغا كدقي دونا ان شاء الله تعالى مركا تدكا نيجاتيف information ka soo qoray dalkii ma dhisatan ma dal dhisaadu waa dalkii dhisanays qofku meesha rabo dhisan kara waa ganacsi waxa soo arkay key is bedeshay Soomaaliga wax ka tahay haga dhaqaalaha iyo haga dawladda labadaba insha Allah waxa rajaynaya 10 sano soo socda Soomaali qof Soomaali inuu madax ka noqdo key dadul kana waxa ku leenahay khalda minina wa una la rahi hayay laakin hada waxa ay ogtay inay soo dhawaane 100 kun oo arday baa dhigata jaamacadaha Nairobi يعني بقالها وبدنا صومالي بالي مولكا إيه جناسيكا إيه واحد دولة يودي أبيس مركا واحد أيش كي بدلي مركا أنا كان كتير يوم حلها لما رير كي يوم حكوير متى جينا نيروبي هاي اللي 96 بقى يقدم يسوي واجا سن كقياسي هذا مركا تجي واحد بدنا بقى إسكب بدلي أركت ده يدي أنا جا دقيقة هذا هو ده خمتين أنا لدكتي قري قاس بسوا مدة كلام عايز شيء يا already لبادي بالليل مدوا دمار horay idu xusheegay waa la boobaya een ganacsatadii guriga dhisanaysay waa wax kule oo ka gadanaysa yaa lagaaga hormarin waxaan madaxweynaha ku bogaadinayaa saan horay idin ku sheegay madaxweynuhu meesha ku fiican yahayna waan sheegayna meesha ku xun yahayna intaan ka warwareegi karno waxa ka warwareegayna laakiin wixii la dhaafi waayo waa la sheegayaa dalkaana loo danaynaya oo loo turaya la difaacaya madaxweynuhu kulayl iyo culays buu ka dareemayaa media marka warkiisu galo markay amaan tahayna uu ku farxayaa markay dib ku tahayna uu ka fakarayaa inuu iskaga tago oo ka laabto ka noqdo rajaduna waa intaa dantaan kale nahayna waa intaa waxaan aad u soo dhaweynaya si sharaf iyo muglana ugu amaanaya madaxweynaha heshiiska uu la galay Turkiga oo ah in la soo saaro khayraadka dhulka hoostiisa ku jira oo aanu ka baxtinay oo aanu ka dhimanay oo ay ku faraxsan yihiin inaan la soo saarin wadamada carbeed waxaan ku faraxsanahay sacuudiga inuu dhulkiisa la dhacayo waxaan ku faraxsanahay imaaraadku inuu qaskii uu waday uu sii laban laabayo haddii aan madaxweynuhu go'aan ka gaarin si ay u carqaladeeyaan heshiiska Turkiga lala galay waxaan kaloo ku faraxsanahay Turkigu inay tahay quwad fulin karta waxa ay rabto oo awood u leh inay fuliso waxa ay doonayso maadaama benefitka iyo profitka aan wadaagayno oo iyaguna ay win-win ay u tahay situation oo labadeenuba aan wada guuleysanayno awood ay ku difaacaan iyo power ay ku socodsiiyaan bay leeyihiin madaxweynuhu inuu halka galo madaxweynihii hore iyo kan iyo kuwa soo socdaba waan kula talinaa maalin walba waa tala saxa waa sida la rabo ama buur hawo ama buur ku tiirsanow waxaan kaloo ku faraxsanahay madaxweynuhu isla Turkiga inuu bilaabay tababarkii ciidamada oo imaaraadku carqalad iyo caqabad ku ahaayeen gorgor in dib loo asaaso ciidamo xoog leh la dhiso wadankani banaanka laga maro turkiguna uu lacag ka dhargo annaguna aan lacag ka dhargno gaajadu naga baadiyo fakhrigu dhulka hoostiisa waxa ku jira dibadda loo soo saaro aan noolaano
ومدونا هرمر جارتو دولتنا مدنا لات كيو مدحوينو انت وكو مهتصنتا آدي هاد بانكو قرب تاقن هاي إلهينا سبحانه وتعالى هاي نكو قرب قرو قاس كدول كوسيس كتيرة انتان لسو بحنو عربها انان كهر مرنو ودقونا مدى آدو ير ويسو بدلو اكونوميك جاينت قناعسي مرودي قناعسي وح وين وبرواقا إلينا نقولنو إلهي سبحانه وتعالى وكو مهتصن ثم بعد ذلك مدحوينها ركتدا وكو مهتصن لابو وحال الشيقي يا بلومبرغ نيوز ناي سوغره إتوبيا إني رحت إني كلا بتو هشيس كأي لقى شيء إم ويوجي أي لقى شيء سافجرت كي مصبيه كدي مركي أوجاتي إني إلا له هشيسي إذا هشيس بقى صحيح كرين حقنا والله هاي إني واحد بحسه بحنا كرين سلام كاسنا أعداد إسك إنترناشنال كأهي ونقضي مد آدي آد جيسها لقى كياني أو دولة بدني أي interest كويهين أما أي خبان أو ريحيان إن إثيوبيا العدادية أو مصر أي كم تهاي أو أي كم تهاي إريتريا أو جيبوتي أي كم تهاي أو إيوغو بيرسونال إنترستي غودي إيا كيني أي مدوبين لبعتدا أي نغو تهاي إثيوبيانا إيوغو نكو أه مركاسا وحا دلطي إنا إثيوبيا أي كفا كريسو سوماليا ما داما أي بور هوس غشي حنا إيسا كقادي كرين إنا أي بور هوس غشي وحنا إيسا كقادي كرين تركي قولا وديارو يهي سوماليا إنو دفاعو إسلاني مكو دفاعو العقل كود دفاعه أي دخل أي كسم أيام بيزنس أو mutual respect and mutual interest يسوي كل شيء غيري وده قولي سشو يه وده هالشيء سوى كل شيء غيري إنه سماري دفاع أي realize غريزة أوجهتي إثيوبيا إنه قان كي ربطين كلامته ها كودنا مصبيحه وها كودنا ده كشعب كأهل سمارينا وهاي حق لي لبلا قبله حتى كوسو هري ده كدكني وهاي حق لي oil kaas ma soo saari doono barwaaqada Soomaaliya gaari doonto inaan laga xannibin oo aadan cidlo ku ururin oo aadan khuraafaadka ku wadeen 30 sano 43 sano beenta akhriyeen adiga iyo edna iyo inta lamidka ah oo ka ganacsada beentaas ku shaqeystay baloorada ku booba dhulka hada gadanaya ina ka joojisa toobad waa furantay mar walba dambigii hore loo galay waa laga noqon kara dadka hasuqurin cidlaha ku xirin خرافات كده سودوي أمدها أمدها سودوي دور شلان ها أرغلين إن لقاعد كانيا نوغهي حقتا عن هيو ولقاعد كانيا هدي أمدو مركا أي دورته داد أديو كداما إن شاء الله تعالى وحيهيلي دونان خيرات كاسو بيح دونا والصوماري كسو بيح دونا حقا يكوليهين يقيب تودا وعن كتلنيها بنتو لان إني سن عقبتكو نقن أويل كاس لسو ساري إني سهوري ستاني waan ku dhiri gelinaya madaxweyne Hassan Sheikh inuu hore ugu socdo la soo saar oil kaas Ethiopia ku saartay haq bay u leedahay inay nala tashato inay ganacsina weydiisato hadaan rabno waa siinayna hadaan rabno u diideyna hadaan dareenno inay adan daran tahay ka kacbaan leena kir hala siimayn hadaan dareenno inay mudan tahay inaan kala faa'iideysano oo dhaqaale ka sameyno population-ka tirada badan oo ay sheeganayaan inay xarada ku jiraan haddii ogoshahay inay laan lockit si ahaanayso waligeed waaba si ahaanaysay oo ay ku qanacsantahay raali gelinna ka bixisay dabdaradii ay sameysay iyo dhaawac ay u geysatay saaxiibtinimadii iyo soo dhawaanshii haddii raali gelin ka bixiso waa soo dhawaynayna iyagana inay nafacaas aanu ka helayno ay iyaguna wax ka helaan oo aan kala shaqeysano oo iyagana aan ganacsi ka sameyno oo import exports aan ka furano iyaguna aan access siino ganacsi inay badda u helaan oo aan siino qiimo ka jaban wadamada kale oo tartan ganacsi aan la galno wadamada kale oo iyaga available ka waa sida Eritrea iyo Djibouti oo marka aan ka fiicnaano qodobkaas ma intaas ka horreeya qodobka saddexaad waa ceeb oo fadhiixad ah madaxweynuhu mas'uul ka yahay waxa ka dhacay maalmihii la soo dhaafay report hadaan u kuur galay shirkad ajnabi iyo wadama sirdoon wadama ajnabi sida Sweden ay riixayaan in shirkad ganacsi oo la yiraahdo Horn Link ama isku xirka bariga ee geeska Afrika oo u leeyahay in la yiraahdo Makaraan oo xawaadla ah iyo in la yiraahdo Uleex oo u ahaan jiray PS u ahaan jiray ra'iisul wasaare hore mar hore ahaan jiray ra'iisul wasaare oo ahaan jiray ay iska leeyihiin shirkadaas oo la filayo inay Swedish government ku daaban tahay oo IT shirkad IT ah
inay rabto in data iyo information ka waxa personal identifiable information qofka arrimaha u khaaska ah ee lagu garan karo Faarax laga garan karo Cali sida qofka magaciisa ee maalinta dhalashadiisa iyo taariikhda iyo sanadka dhalashadiisa ee adreska uu degan yahay passport number kiisa ID number kiisa waxyaabaha qofka u gaarka u khaaska ah ay daatadaas iyada inay gacanta ku dhigto iyagoo u shaqeynaya ajnabi oo marka jawaasiis ah oo soo shaqeeyay oo u soo shaqeeyay inay umada Soomaaliyeed information keeda khaasatan dadka dibadda ka imaanaya oo ku nool qarbiga in information kooda gacanta loo galiyo hay'adaha sirdoonka caalamka qayb ka mid ah oo Yurubiyaana sida Sweden oo kale in gacanta loo galiyo la rabo hay'adaas ayaa ka shaqeysay wixii ka dhacay airportka inay dhacaan wasaaradda dowladda hawada waxaa ku matalaya corruption kaas $9 lagu saaray qofka miskiinka waxaa ku matalaya wasiirada ku matalaysa iyadaana qayb ka ah hadhowna la rabaa inay rabta inay qayb qaadato percentage la og yahay loo jaray oo ka qaadanaysa waxaana rabaa in la saxiixo heshiis shan laatan sano gaaraya sidaan xogta ku helayno waxaa involved ku ah xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa sidoo kale the Pakistan's with the president horey baan u sheegnay marar badan madaxweynu sheegay qof suura wadanka isaga wixii halkaa ka dhacayna go'aamiya there's no way suurtagal ma madaxweynuhu wuxuu san ogeyn in airportka saas la isu buuranayo ay ka socon karaan marka madaxweynaha oo ku caan baxay inuu lacag raadinayo aan garanayn gaajadan iyo faqrigan ku taagani markay ka bii doonaan aan garanayn maybe oil kaas ka dirgi doonta skada dadka shacabka masakiinta oo faan isaguba noolaan karin shaqo aadan u abuurin mushahar aadan siin shacab ah laga yaabo inuu daawo iyo takhtar u socdo lacag uu soo bariyo dadka dibadda jooga qaraabada uu ka soo urursaday oo diyaaradda ku raacayo inaad isbaara u dhigatid waa isbaara khariban wallahi adduunka aad ku arkaysaa iyo billahi intan aakhira la gaar adiga awlaadaduna waa ku hoogayaan intiina marka corruption ka ku jirta magacyada soo baxay wax kamida mahad salaad magacyada soo baxay maqlay mahad salaad ba kamida ilaahay ka cabsada umada dadka daaya madaxweynuhu dadka daa inta ilaahay ka cabsataan madaxweynuhu dadka ka daaya boobkii dhaca waxaa boobi kartaan boobte dhulkii oo dhan gadate qaad wade inta badan waxaan ka warwareegaa corruptionka iyo musuqa madaxweynaha soo gala oo ka socda Muqdisho sababtana waxaa keenaya madaxweynuhu weerar iyo duulaan ku jira xilligii la garab istaagi lahaa la jooga laakiin tee fadeexada adigi baa isku soo saarayo diyaaradii iyo diiday inay kacaan dadkii oo airportkii tuunsan ra'iisul wasaare oo dhex taagan mar maareeyihii oo dhex taagan oo dadkii fasaxaya yacni ceeb ceeb calay madaxweyne ceeb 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 hadda waxyaabaha qaarkood ceeb weeye this is below the belt dadka jeebkooda ha u dhicin haddaad qaadkii guratay oo hantidii guud dhacday oo lacagii dibadda ka imaanay qaadatay oo imaaraad iyo hoogiyaba iyo lacagoodii guratay oo wadamada waxay keenay yacni waxaas haddaa kontraktiye badan qaadateen haddaa heshiiskii xataa ganacsi ee teddy sabaniga ahaa ee lala galay Turkiga shirkada faamiligaaga iyo reerkaaga iyo qaraabada iyo saaxiibada ah ay galeen yaaxay iska dhaaf dadka jeebkooda ha baaran intaas ka xishood ka sarriwo ceeb wey maxaa ka faa'iideysa waxaan kuu ballan qaadayaa marka madaxweyne kale uu yimaado oo adiga lagu bedelo contractigan aad isleedahay shan laata sana kuu socda waa la kansalaya rag ku dhiiran karaana imaanaya baqdiin lagaa baqayaana ma jirto sahal baad la fakatay oo lagaaga daba imaan doonaa waxaad la fakatay fiisada iyo dalku galka wadanka lagu soo galo waxaasoo dhan waa lagaaga daba imaanaya waana la wada kansali doonaa kulli qasamada dowladda ku dhici doonaan marka shirkadan lacagta la siinayo dadka loo dhacayo kasako iyo corruption iyo tuugada iyo musuqa waxaa dheer khatar information oo dadka information koodi gacanta loo galinayo ajnabi iyo hay'ado sirdoon oo caalamiya caadi ilaa inay hayso